waagda wadayaal wili waxaan ku guda jirnaa barnaamijka dunida ee dalsan tv-ga dalsan oo idinkaga imaanaya. madaxweynaha dalka turkiga rajab tayyib erdogan ayaa maanta baarlamaanka dalkiisa waxa uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo kaga hadlay arrimo badan oo ka mid yihiin dilka wariye jamaal oo lagu weeyey qunsuliyadda dowladda dalka sacuudi arabiya ay ku leedahay magaalada istanbul. sidoo kale waxa uu erdogan uu ka hadlay arrimo badan oo ka mid yihiin safaro uu ku tagay waddamada dibaddiisa, waxaana uu sida gaar ah ugu hadlay ay ahayd arrinta ku saabsan dilka wariyahaasi jamaal ee lagu waayay dalkiisa, islamarkaana dowladda dalka sacuudi arabiya aakhirkiina ay sheegatay inay ka dambeysay wariyahaasi dilkiisa. waxaana sidoo kale erdogan uu uga mahadceliyey saxaafadda dalka turkiga ee weliba laamaha amniga dalkiisa inay iyagu xogta dhabta ay soo saaray, islamarkaana ay ku qasabtay dowladda dalka sacuudi arabiya in baaritaano lagu sameeyo hooyga uu ka degan yahay qunsulka guud ee dowladda dalka sacuudi arabiya oo ku lahaa magaalada istanbul. haddaba khudbaddaasi oo goor dhaweyd soo dhammaatay ayaan waxaan wax badan ka weydiin doonaa isagoo isha ku hayay maxamed maxamuud geedi oo ah soo saaraha barnaamijka dunida dalsan. maxamed, waxaad ka warantaa khudbaddan oo maanta uu jeediyey madaxweynaha dalka turkiga rajab tayyib erdogan, waxyaabay ugu muhiimsan uu kaga hadlay? Waa mahadsantahay Shiine. Maanta rajab tayyib erdogan wuxuu soo jeediyey khudbo aad iyo aad loo wada dhowray dunida dhan. waxaana ka muuqatay khudbadaas xamaasad aad u fara badan, iyadoo khudbada uga hadlay qodobo badan sida aad sheegtay, dibadda iyo wadama magaalayaal uu soo booqday iyo mashaariic uu xiriga ka jiray. khudbada sidoo kale maanta arrinta la dhowray horena usii ballan qaaday waxay ahayd arrinta wariye jamaal khashaqji, taas oo noqotay arrin dunida aad maalmihii dambeeyey loo hadalayay. wuxuuna arrintaas markii uu guda galay wuxuu ka bilaabay su-aalo uu iska weydiiyey. su-aalaha qaar badan oo ka mid a waxaa jawaabteeda laga sugaya dowladda boqortooyada sacuudi carabiya inay ka bixiso jawaab. sida su-aalaha waxaa qeyb ka ahaa maxaa kulmiyey maalinta dhibaatada dhacaysay halaha 15 ruux maxaa ku kulmiyey waddanka, maxaa sababay in ay 15-kaas ay laba diyaarada soo kala raacaan, yaa yay amar ka qaateen qofka amarka ugu dambeysa soo siisayay tahay arrintan ka dambeyso. su-aasha kale ee laisweydiiyey waxay ahayd waa kuma qofka meydka qaaday, xaggeysa geeyey. rajab tayyib erdogan wuxuu soo hadal qaaday in ay dunida iyo beesha caalamka iyo turkiga aysan ku qancin jawaabta ay bixisay dowladda boqortooyada sacuudi carabiya. sidoo kale wuxuu sheegay inay ahaayeen daliil cad oo sheegaya in si aada u xun loo dilay jamaal khashaqji. sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday in aan canaanta kaliya lagu simin dadkan nabadsugidda ama mukhaabaraadka sacuudiga ka tirsan, kuwaas oo la aaminsan yahay inay ka dambeeyeen dilka, sidoo kale la raadiyo jihada soo amartay, dadkaas inay yihiin dad amar qaadahay oo keliya. sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday dowladda sacuudi carabiya maalintii afaraadba in ay diiday arrintan kiiskan, iyadoo sheegtay in isla maalintiiba ka baxay qunsuliyadda. sidoo kale waxa uu dalbaday in la sameeyo guddi, in loo xilsaaro guddigaas oo aanan ahayn wadamada inta badan labada wadanna kala safan ay noqdaan wadamo dhexdhexaad ka ah rabshada ka taagan gobolka bariga dhexe ee dowladaha muslimka ka dhex jirto. sidoo kale wuxuu dalbaday in daaha laga qaado dadka arrintan ka dambeeyo oo ah madaxda sarsare, maadaama ayan dadkan dad amar la siiyo. arrimahaas iyo arrimo badan uu ka hadlay. wuxuuna isweydiiyey maxaa kaamirayaalka CCTV-yada qunsuliyadda ka shaqeeya maxaa looga baxshay mimrikaarada ku jiray wax duubi lahaa. Aan kaa dhexgalo, waxaa jirtay in hadalkiisa uu ka mid ahaa 15 qofood inay soo galeen turkiga, islamarkaasina qofkaas ay dileen. waxaa la isweydiiyaa mas-uulka ahaa dadkan inay soo galaan, in gudaha ay usoo galeen dalka turkiga. goor dhaweyd oo aan fiirsanayay warbixinno hore loo duubahay in 25 qof 20 qofood oo ka tirsan shaqaalaha turkiga eraboorkiisa in la xirxiray, iyagoo arrintaasi ma soo hadal qaadayn dad loo qaqabtay arrinta eraboorka dadkan ay kasoo degeysa markii ay ka dhoofeen? arrinta ugu badan ee xoogga saaray waxay ahayd 15-kan qof ayuu xoogga saaray. islamarkaana wuxuu isweydiiyey 15 aan iska ogeyne siday ku noqdeen 13, taas oo noqotay wax iska cad. waxaa lagu daray qunsulka iyo ninka lagu magacaabay Sacuud Al-Qahdaan oo la taliyaha boqortooyada ahaa,
iyo ku xigeenka mukhaabaraadka Axmed Al-Casiri 15kii 3daas markii lagu daray 18kaas ruux ayaa arintan ku lug lahaatay sidoo kale wuxuu dalbaday in 18ka ruux la keeno wadanka Turkiga si maxkamad loogu saaro arintaas oo laga yaabo naftirkeeda Saudiya inay aad uga caraysiiso isla markaana jawaabaha ay ka bixiso saacadaha soo socda laga sugi doono waxa kale ku jirtay qodobadiisa madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan arrimo ku saabsan inuu aad uga mahadceliyay saxaafadda Turkiga iyo waxa laamaha amaanka sirdoonka dalkaasi inay ku qasbeen dowladda dalka Saudi Arabia warbixinada la diyaariyay iyo baaritaanada la sameeyay in aakhirkii ay ogolaadaan in gudaha loo galo gooyga uu deganaa Maxamed Cuteyba oo ah safiirka Soomaaliya dowladda Saudi Arabia uga wakiilka arrimaha Turkiga taasna ay keentay arrimahan inay bannaanka soo dhigaan maxaa keenay mahadcelintan waxaas guridka iyo saxaafadda Turkiga oo noo mahadgaar u jeedi maalmihii u dambeeyay waxa arinta Jamal Khashoggi dad badan ayaa dunida lagu dilaa laakiin arintiisa waxyaabaha ugu dunida dadka dunida ku dhintay waxay ahayd in mucaarad ah haddana saxafi ah oo u dagaalama xorriyadda u dhaqdhaqaaqo xorriyadda qowlka dunida muslimka ee gaar ahaan wadanka Saudi Arabia wuxuu ku dhex jiray falalka saxaafadda ay ku shaqeyn jiray Washington Post ay ku qori jiray marka arintaas waxa keenay ayaa la dhigi karaa in ay saxaafadda ay saareen arin aad u culays fara badan ay saareen telefishinada qaarkood ayaa waxay geeyeen wariyaal ay geeyeen telefishinada qaarkood waxaa laga yaabaa inay sameeyeen live maalin kasta ay ka sameeyeen qunsuliyadda hortooda marka way cadahay saameynta ay ku yeelatay arintan saxaafadda waxay cadaad saareen saxaafadda Saudi in la gaarsiiyo heer ay qirato Saudi boqortooyada Saudiga waxay aaminsanayd arintan laba iyo hal maalin alaaba maal hal maal hadii la wado in arinta lahaas ama ay ku dhamaad doonto meeshaas laakiin waxa la ogaaday in aan arintan ay noqon mid dhamaatay 2 Oktoobar ilaa maanta la joogo saxaafada kuwa wax qora ama kuwa telefishinada radio hal maalin laga maweynin barnaamijyada saxafigan taas ayaa keentay maadaama ay caawiyeen sida arintan lagu ogaalaha saxaafada ay xog badan saareen in uu u mahadnaqo sidoo kale waxa muhiim ah maanta warashiga in ay gabadha hoggaaminaysay sayid Mareykanka ay wadanka ka soo degtay taasna waxay in u mahadceliyay ay u saab u naqaysaa sirdoonka dawladda kale sida Ingiriiska iyo Mareykanka Maxamed ugu dambeyntii qodobadan maanta uu jeediyay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan maxaa laga dhahay karay maxaa ku soo aaday xilligan inuu qodobad sidaan oo kale u jeediyo marka bulshada sidii baraa bulshada sida lagu shaaciyay ama la hadalhay waxa la filayay darajab dheer Erdogan inuu canaan aad u farabadan dowladda Saudiga oo dul saari doono isla markaana aad u eeday doono laakiin sida la filayay arintu ka duunatay waxa soo baxay inuu kula hadalay diblomaasiyadeed wuxuu sheegay inuu xiriir la sameeyay Boqor Salmaan in uu ka mahadnaqay qadimul xarameen shariifin asigoo hadal dabacsan oo ay ka muuqato calaamada diblomaasiyada adoo isticmaalad laakiin taas waxay aad uga duunatay dadka hadalhayntooda oo waxay aaminsanay bulshada intooda badan Erdogan maanta inuu dhihi doono waxaan ambaareyn aad u daran inuu dul saari doono laakiin wuxuu ka qafiifiyay arinta xadkii loo filay in ay gaarto ama sidii loo maleeyay in la gaarsiiyo wuu ka fudeyey wuxuuna isticmaalay usluub diblomaasiyad iyo aqal fara badan ay ku dhahanta taas oo natiijadeeda meeshii ku dambeysay la ogaan doono aad baad maasan tahay maxamed maxamuud geedi ayuu ahaa barnaamijka dunida iyo dalsan soo saaraysa waxaan ka wareysanay qodobad uu maanta oo baarlamaanka dalkiisa u jeediyay madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo ay ahayd qodobad dhinacyo badan taabanaysay laakiin muhiimadda ugu weyn laga dhahan karo qodobadiisa waxay ahayd dalkii wariye Jamal oo in badan maalmihii la soo dhaafay saxaafadda dunida iyo waliba siyaasad ahaan looga hadlayay oo adduunka intiisa badan ay ku howlanaayeen sababta keentay dowladda dalka Saudi Arabia in saxafigan oo qunsuliyadda ay ku leedahay Istanbul markii uu galay la waayay isla markiina la ogaaday aakhiritaankii in gebi ahaanba cadcad loo jaray jirkiisa dowladda dalka Saudi Arabia arrimahaas dhan ay qiratay qaybii kale barnaamijka dunida dalsan ayaan si aan baqaadeyna daawadayaal